السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودو هذا ما أنتوا حميس كنو صارم ده أنت أن دول إن هكذا نكون فلان كلنا وده أنت والدنيا حقيقة ده فلان إجدا لمن ما هدا تونيك واي وحكو إن كردين السام كوز زيادة السام مركز تو والدنيا يه إن دول كاجو هيو ويه هلا مقران أبو أن سودو أدي أدوت مصنع كاشتر سودو سبرامش كه ramaan bulshada Soomaaliyeed meel joogana wa salaamayna ee wasuu sheegay daanta wadani ayaa miiskii no saaran daanta waxa soo qaaday Alfinaan Xasan Yare nin liraado si fiican daanta inkii saal lagu dhacay oo reejigtiga miraha waxa kale fana arab nin liraado ee laxankan Xasan Yare isla Xasan Yare kale yuud kala si fiican marka daanta aad iyo aad kala waxaan u waxaan anaga soo qaadanay waa waxaan isleenahay saameyn buu leeyahay oo isleenahay yaani muxuu ahaay waa wax adiyad bulshada in loo saa abdul marqa dantada magaceedu waxa la yiraahdaa iga meera ani dhigi Soomaalinimo ama iga meera dhigi Soomaalinimo la yiraahdaa ilaa iyo gorme ilaa iyo inta Soomaali oo mid laga arkayo iga meera oo buuxi dhigi Soomaali uu ku jirin ku shuba sax magarad marka wadaanta qiiradeedu waato wasa dhigisaniina muqaalka ka hor fal dagaal ayaa mesh wallahi inuu horto muqaalkan meel ta qurux badan baa horto lagu duubay koow inta Xasan Yare si fiican buu taqaan usoo labistay ha een wuxuu muujiyay qira ah dareen adinina adiyat yuu muujiyay sidan waxa fiican markii waxaan aad sameynaysaa fanka inaad ka rumsheeto wixii aad sameynaysay islaada ha inay actionada ah sidii sidii tosa oo keenta fiican ha marka qiradii way ka muuqatay adiyat ee waxa kale oo meesha iyadana yimid khilaafki iyo wixii mataan ka sheekeynay ha iyo ismandaafki dadkii dhexyaalay qubi qaadi soo qaatay waa kuraasta mataan soo garaacay ayay marka sida loo doobay dadinkeeda iyo waqti badan baa la geliyay waa waxa dareemi kartaa Xasan Yare hadda inta uu soo socday dhowr meel uu fadhiistay in waxa ka isna fikiray kariim ee dadka la yaaban oo waxaynayo kuwa intee wada fadhiisteen arrin kooda hadda isku khilaafay ee kala booday kadib ma taqanay dagaalkii sax halkaas ka dhacay kadib asaga laftiisa oo markaas la kala qabo dhaawac ka soo gaaray soma mirin baytri miraha miraha waxay tiri inta ay qabyaalad ka mayranay muran iyo qabiil looga bixin midnimo iga miira ani dhigi Soomaalinimo inta iska raacaysaan oo qabiil iyo qurun iyo ishaysasa ka baxaysaan aniga dhigi Soomaalinimo iga miira meel iga dhigaba si fiican maya dhigi iga miira macnihii waxa weeyaan dadka uu ku jirin dhigi Soomaalinimo ee damirkooda lagu shubo balse Soomaalimada ay ugu soo laftaan fikrad si fiican wa dhamaci rasaas hada weyn adiyad markiyaan qashiya maanta on haadiraay mabdakala suudiya muraniyo ngaloo markastaba intaan isku muruugsanay igamihiirani dhinga Soomaalinimo wa arxmo iyo tacsi laakiin maanta dhaftaan iyo waxaan u soo qaaday dhaftaan u soo qaaday aad loo ma arkin ana inta baan bashaal waxa iska yade dhaftaan qiiro waay ha waxaan inta la yaabay ha kamid ah muqaal kamid ah sax boosas ka soo qabsanay iyo isbaarada ninka dhagax wado dhigana dhagax wado dhigtay ninka la kula dagaalay sax cunug yaraana ku fiirinaya ha marka cunugi wuxuu ku soo koray ha ee qab iyo qub iyo dilka iyo baaka soo saaray soo koray ha marka dhigta gacanta ku jira waa iska oo hambarisanaya ha xiri marka aan dhashay maanta oo xaadir ahay amrihi ha ha marka aan dhashay maanta oo xaadir ahay yaan cunugi yaraab u soo qaatay asoo dhashay oo yaafan fiirinaya wixii meesha ka dhacayaba marka aan dhashay maanta oo xaadir ahay wuxuu yiri inta isku murugsanahay iga meera aniga dhiga Soomaalinimo
يقصد كبير كبير تان ها الله يعني أنت محير واجي عند الشيء هذا نوع هذا نوع أي ها ها أمبان تري وأكيد جرو أنت أنجرو أمبان قب يقع على مستعج نبي ها ونس دوريجن يدل كان يبغى هركي ما كان تو وحاسي وجرو وجرو جميرة ديك سمالي ديك سمالي جميراني هاي سوماليوي مبدا ولا تيريو تيريو مني ما ذاكم بيه ماشي وادعو هي والله بريي محيري معبود والله وكانوا ما هذا النوب ما انت سوماليوي مبدا ولا تيريو مني ما ذاكم بير صح ان مركو سالي هينا نمن اوديال هو الا تبنيه ها بوتي حق حق كلا فديو او مدو متل كلا القر كفيرناي مر مد بريه مر مد بريه ولا معانا بل كالي ها إلى قاضو بل كالي يقولي مر مد بهوس فرسنا ورجود يديهم كراس رسوق راعية والله إنه دايركتر كه ها برضو حل يجرد أيام له أديان أيام السكين بالله صح من خطر وياي بقص قاب ودايركتر قري ها أد بمتخانق وقرح بدين أد بقرح بدين ها وأنا صيد الصح ذا إيجرتو ها ما كا واحد اسمه كلا سمياني ها وحيلة أساس موقت أديان دارت الدوكاه الله ها وحي يحور بها مصباحي مصباحي ها وصح لك أدو مطغانا نعتدر يغفر يرس يغفر يرس وقت يقلي هذا هو شيخي يا مامور يو دقي مالك ولا تشهد مر حديد ان لهين ايغا ميرا اني ديك سومالي نو تاس وي دمات او غورما دد غورما ود ميزيد لما يا وحا غرض ياشي تو فريستان شمايا انت لما رب وحان هذا ميديا ولا واشين يراهدو ان اوغاس باشا اوغاس كي عمل مايا وحالسي اعلاميني كور انتاس او ميديا او ميديا اسكا غلهي او ايسن اهين وخ ليله هي ودا هادل كو سن اهين وا انت جيت كلا فريسو غير لسو ميديا لو بخو ميديا اسكا ريبي وحان دور كلا ولا فريس وا صح حلالي دور كلا اسكو حريقو كو هادل يراد ما غيرت انت لي هيلي انت لي هيلي طلع ديق سومالي مو ديق ميرا ديق ميرا لفتر كيغ يا ميرا كامير ما حبا ديق بوتا heran yaa shay yamarkay qeyr ka daya hamel kasaha sadeen madalaga tagiyo hadan miran hawa sod madaw un ku jiri yam yiran dinga somali nimo ya wa taasiitan wallahi billahi ruur merayashi yamarku qeyr ka daya hamel kasaha sadeen ha madalaga tagiyo hadan meel walbasa mugdi un ku jiri yam miran dinga somali nimo يعني ماشي غير كامرك وهرمر ام مير يا يا ضيع قعمد ادو سميسنهي حتى المبدي يا ما لغا تغي او مر هرو ادونك كتغي اد حمارنيس فانا صاد انت ديجي سومالي مو حيابها عجيب كبيره حيابها عجيب لو حكمت اديت وهذا ان نينك ناد اريس ان كفامي حال المقلب حتى وانا اميسون او انت ميل قبصتي صح تدك انت فيل سو غريسي ما انا رشين وقايبينيسو كو مول كما كايت شغال صح هو الدوك هيه اغار كاتوس حري ميلا مره لا وا صح دتك ايغا ايه دولكي جوغان دولكي جوغين اي دولكي سوماليه ده ها وي بيرن واين كو ديك ودرنا كو ها هيا دري دولي اف بي كو يا وحي سميسا ماركي دتك اي بيرها اي اورتان ها محمد سينس صح ماركي بيرها سوق ان ها يرشينكين هي تصلو يا عين هي دتك ماركي بيرو سدافين كو rashinka dacay ee mareekan laga keenay yalo wadaaf oo ustaga la soo qubay waxaan la yaabay meesha quruxda iyo hada arta waxa doog ka baxay ha way yaabi sax beerka ma taalo habad beerka ma taalo ha feel waxa uu dadkii feel uu jeeday kamidii rashinka tacsana qamadii oo laga keenay meel jin ha markii dadka ayaga meeraha ay marayaan inagu dumugdeesa ku jirnaa aad iyo dadkan waxa way kala tageena iyo oqdada iyo waxa ku jira waxa hada maanta dhantaan ay ku saabsan tahay ha dunida aad iyo
Somali way mabda wada jiriyo jiriyo minni mada kumbe kan ida wa ducadu ku soo gabagabey ha oo yiri macbuud oo kaan ma hadino maanta Somali way mabda wada jiriyo minni mada kumbe ilaahu kumbe ilaahu kumbe amin een wallahi kullay dhaantadan waxa ma saas loo sii faraqay marahan laakiin muhiimadu waa ay tahay waa wadaniyad iyo in dhul jaceel ma aha qof jaceel iyo shakhsi in jaceel ma aha dhulku waa inuu dhintaa ciidan la yiraahdo ma aha ahmara ama waa tikree bas iska dhe tikree wax kasta wax oo qiimo weyn dhulkeeda waa saas baadariga siyaasiga iyo qof kasta oo fanaanka dhammaan dhulkaas uu u dhiman xaalaanay ka tahay marna ma ogolaanay xabad inuu soo haar marnaba saa doonto cadaab waxaadood ku samey dhulka isaga baa iskale marka inagu waxaa loo baahan yahay diinteenna iyo dhulkeennaba inaynu difaacno oo wax kasta iyaga mataqaan aan ka horumarino wadaniyadda shaqsi jaceylka mataqaan aan iska dayno taasi marmar baan ku gaarayna insha allah waa diyaar halkaasi dhaantadii baa ku dhamaatay inoogu dhan magaceedu waxaa iga miira dhiigi soomaalnimo waxaan usoo qaadanay wax kale ma ahayn saameyn been na yeelatay oo wadnaha nagay taabatay saas darteed aan idinla wadaagnay oo aan dacay inaad nala aragtaan bal wuxuu ahaay intaas ilaahay in badan oo soomaalida ka mid ku caafiya laga yaaba qulubtooda bal nala arkaan iri marka waxaa ku jirtay mufti iyo wax garadka way shiri jireen geed baa wada fariisan jiray masiirka umada laga tashan jiray hadda laakiin waxa ma jiraano reehabil baa shirarka loo kala galaa ayadoo weli media dhooltus ay tahay oo inta cameroon weyn la soo dhigo annaga nala marin hawaabin haya wax sax uusan ka ahayn go'aanka meesha ka soo baxay xitaa marka ilaah naga caafiyaan leh intaas إن شاء الله إلهنا وأنفعه دوا ديال إنت عم برنامج كان متكلم كل منه نبتقلي